aadan weligay wixii markaa la halmaalaa waa waxa weeye waa rag aaminsan fikirka khawaarijta aaminsan SSC waxaan la leeyahay dee waxa weeye waxa weeye sool ayna ka wada talinin wax kale iska daayo wadaada markaa xarakaad ka tirsan amba islaaxa noqdaan amba ictisaam ha la yidhaahdo magacyada leh ciidankana gaala ahaayeen waayo hadduuna aaminsan ciidankuna gaala ahaayeen dee hubkii ka haray qaniimo kuma tilmaameen kulanti waxaan u wanaagsan tahay wadayaal bashar marka cumar xarunta guud oo real tv magaalada hargeysa idinka soo warramaya sheekh cabdilaahi ciid oo ka mid ah culimada dalka ayaa nala joogana soo booqday sheekh soo dhowow bal somaliland gaar ahaan goboladii bariga xaalado colaad kolba kasoo cusboonaanaya oo waxay ugu waxay sheegayaan in shalay oo dambeysay lagu dilay laba nin oo reer somaliland bal sheekh soo dhowow bal xalkooda muxuu noqon karaya بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ما بعد وان دوهي هوريال تي في يش محويان وري شرماركبه وان دوهي الله يبركيه المر لوين اركينا يو بريغا مدم سنه با وحوي وحا كجرا اولاده يا دغالو اي دبد كا ودان قليو بدن خوارج وخوارج تكمده او عن سن يحيى نكن ليراخدو عبد المدوبي oo ida gudane ninkii al-shabaab hoggaamiyihii hore ee shabaab ee dhintay laba naxariistee ay saaxiib ahaayeen oo markaa ka faa'iidaystay waxa weeye khilaaf ka jiray markaa gobolka gaar ahaan markaa dilal markaa assassination waxa loo yaqaano amba shirqoolada dad lagu leynayay tiina markaa shacabki ku kiciyey iyo qayb markaa dadka markaa iska markaa qayb qayb aynu odhan karno yaan iska buqaad ah oo markaa magaca qabiil ku dareysa oo qarankii yaani waxa weeye kula dareysa magaca qabiil ayaa markaa dagaalka markaa dhiiga badan ee daatay ee horena u daatay imigana daadanaya u sababa markaa awal waxa uu leenahay yaani waxa weeye dadka reer Soomaaliland waxaynu kula talinaynaa waxaan ku waxa weeyaan inta talada haysa iyo shacabkuba in fitanka markaa ay markaa dhinac ugu soo jeestaan oo la isku duubnaado oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala kaashado oo Rabbi subxaanahu wa ta'ala kaalmeysto ayaynu markaa kula talinaynaa way sheekh bal waxaad ka mid tahay culimada dalka culimada kale ee reer Sool ama reer Lascaanood ma kula tahay inay qayb ka yihiin hurinta colaadaan kulba kasoo cusboonaanaya bariga Soomaaliland bismi illahi raxmaan raxiim marley dagaalkan waxaa baatrool ku sii shubay ilaa halkan la gaarsiiyey wadaada markaa xarakaad ka tirsan amba islaaxa noqdaan amba ictisaam ha la yidhaahdo magacyada leh oo daynu ogeynba garaadadu markay shareen shirka markaa ay kasoo baxeen shirkii ay kasoo baxeen inay yidhaahdeen garaadadu wala noo fadwooday inuu jihaad yahay marka qayb bay ka yihiin oo markaa de maamulkan jabhadan markaa hadda hadafkeegu yahay la dirirka dawladda Soomaaliland ee la baxday SSC la baxday oo waxa weeyaan loo soo gaabiyay sool iyo sanaag iyo cayn rag u badan waxa weey waxay ka tirsan yihiin waxa urdiimadadii ictisaamka ama islaaxa la wareejiyay ka tirsan yihiin sidaa ugeed qaybta u weyn iyaga ka qaatay oo dadkan u fadwooday inay waxaan dhiigga islaamka ay daadinayaan ee dowladda markaa sharciga ee Soomaaliland ay kula jiraan inuu jihaad iyaga u fadwooday sidaa ugeed baynu maqlaynaa oo aynu maqlaynaa daayirta dagaalamaysay qoryaha sideeta oo odhanaysa waan soo cibaadaysanaynaa yacni waxa waa fikir la geliyey oo lagu yidhi muslimkan aad la dagaalamayso oo ahaa ciidankii markaa qarankiisa dalkiisa ahaa loo geliyey inuu markaa ku cibaadaysanayo markaa diin ahaan u tusay haddii meesha tahay keliya qabiil diriraya oo dad magac qabiil ku diriya keliya haddii ha lahaayeen waanu ku jana teginaayo waanu ku cibaadaysanaa ma yidhaahdeen oo qabaayil kuligood bay dirirtaayo Soomaali weligeed bay diriri jiray qabaayil loo diriri jiray mayna maqan qabiil qabiil kale odhanaya waanu ku jana teginaa marka tani waxa xaqiiqaa oo ay tusinaysaa erayada markaa lagu hadlayaa markaa dadka lagu googobaabinaya inay nimankaasi markaa saldhig u yihiin wadaadada saldhig u yihiin waxaad leedahay markaa culimada magaalada Lascaanood ba dagaalkan xalaaliyey oo ka dhigay mid jihaad yahay tihaa rag ugu cadaadaa sida cabdiweli oo kale oo ka mid ah wadadii markaa ictisaamka ee markaas markaa reer Lascaanood
oo iyo inankiisii oo inuu horo markaa demahu horo uga hadalay taa waa kuwii manaabirta la fuushanay masaajidda la fuushanaa sheekh aadan weli waa sheekh inay aadan weli iyo maxaanku idhaahdaa inankiisii oo waxa weeye de manaabirta kaga khudbadeynayay inay markaa jihaad ku jiraan dadkan oo la jihaadayo oo la jihaado manaabirta kaga khudbadeynayay inuu arkaynay wax toos qarsoon maaha sheekh aadan weli oo kamid culimada ugu caansan gobolka suul iyo magaalada iscaanood waa khawaarij waa al-shabaab waa kii dagaalka dhex maray somaliland iyo gobolkii sool waa kii ka dambeeyey aadan weli iyo wixii markaa la halmaalaa waa waxa weeye waa rag aaminsan fikirka khawaarijta aaminsan waana dadka markaa saldhiga u ah iyo markaasi seeska u ah dagaalkani ee dabada ka riixaya ee dadka markaa u sheegay ku tilmaamaya in waxaan jihaadiya ugu sheegaya kadaalika waxaan ogeyn 2020-kii markaa maxaanku yidhaahdaa markii ciidanka dhibta kusoo dhacday somaliland hubkii ka hadhay ninka la yidhaahdo yani waxa weeye xaliika oo diraga ugu caansan maanta raasareelkaas waa diraalis cala ugu caansan kamid ah waxa uu ku sheegay inuu qaniimo yahay waxa uu hubka markaa ciidankii lagala hadhay ha loo soo dhibo maamulka buur dalka lagu difaacaya yani waxa weeye wuxuu yidhi in cidigaar u qaadato waa xaaraan buu yidhi muxuu tilmaamayaa yani wuxuu ku tilmaamay inuu qaniimo tahay waayo dee qaniimada ayay xaaraan tahay in qof ugaar u qaato waxa weeye wixii gaalo laga soo furtay oo qaniima la yidhaahdaa yani wixii gaalo laga soo furtay unba qaniima la yidhaahdaa muslim wax laga soo furtay marna qaniimo ma noqdo waayo saa awgeed waxa weeye wuxuu aaminsan yahay sida halkaa hadalkiisa ka cad dee ciidankan gaalo ahaayeen waayo hadduuna aaminsan ciidankuna gaalo ahaayeen dee hubkii ka hadhay qaniimo kuma tilmaameen markaa waxaa shiki ku jirin in markaasi nimankaasi markaa ay qaybta u weyn ka leeyihiin oo waxa weeye yihiin alladiina tawallow kibra hadihi yani fitna yani waxa weeye fitnadan iyo musiibadani kuwa baatroolka ku shubay ee dadka u tusay inay diin tahay dagaalkoogan diin yahay inay yihiin laa shak shakigama jiro way sheekh cabdilaacid magacan s s ama magacan loo sameeyey deegaamo gaar oo loo bixiyay s s ma aaminsantay mase kulantay inuu yahay wax jira marley wax macquula maaha oo dee somaliland waxa weeye waxaa ka jirta dowlad saddex sodon jirsatay markaa ninka yidhaahda saan horeba u tilmaamay qaranka iyo dowladda somaliland baan dowlad kale ka dhex dhisayaa waa waxaan marnaba suurtagal ahaynoo sharcan iyo caqlanna waxa weye daan bannaanaynoo waxa weeyaan dee dowlad sharciya in lagu kaca sida xaaraan tahayo laba qolun baana ku kacaba aan kuu sheegay surmaalka wadan ku soo ururiyo dowlad dhisan oo sharciya waxaa ku kaca laba qolo midkood ima alkhawaarij niman khawaarij la yidhahdo fikirkan shabaab aaminsan imaa niman la yidhahdo in buqaad la yidhaahdo baa ku kacaba in lagu kacaana sida xaaraan u tahay markaa waxa weeye s s waxaan la leeyahay dee waxa weeye waxa weeye sool ayaana ka wada talin in wax kale iska daayo dadka qaar oo maanta buunbuuniya sool waxa weeye maanta dee inta u badan ciidanka somaliland baaba joogaba marka waxa weeye iska daa waxa weeye maxaan ku idhahda sanaag iyo markaa cayn iska daaye waxaan ogsoonay inaan sool ka wada talin marka alxaasib waxa weeye dadka waxaan usoo jeedinaynaa kula talinaynaa inay ilaahay subxana wa taala u noqdaan oo waxaan marnaba suurtogelaynin oo sharci ilaahayna ku banaanayn caqliga ibni aadamkana markaanu ogolayn ay ku jiraan ilaah uga toobad keenaan oo ilaah u noqdaan oo dagaalka ee dhiigga islaamka daadanaya ee sababtooda ku daadanaya ay joojiyaano ay u soo noqdaan haykalka dowladnimo ee ay markaa ka tirsan yihiin somaliland waayo waxa weeye dhulkaasi ay dagaalka ka wadaan waa dhul ka mid a dhulka somaliland way ugu dambeyn sheekh cabdilaaciid dagaalkan waxaa qeyb weyn ka ahoo goynaya ama jaan goynaya waxay ahaayeen garaadada gobolka sool garaadada gobolka sool bal maugu baaqaysaa inay ciidanka issoo dhiibaan oo somalilantoodi hore kusoo noqdaan lay waxa maslaxadu ugu jirtaa maslaxadooda adduunyo iyo tooda aakhari waxay ugu jirtaa inay dowladnimadoodii markaa ay tixgeliyaan oo waxa weeye ay usoo laabtaan oo fitanka iyo markaasi fitnada ay faraha kula jiraan kala baxaan iyagoo markaa maanta odayaala oo maanta lagu yaqaanay amni inay ka shaqeeyaan inay dhiig islaam kala ilaaliyaan inay iyagii markaa dhiig islaam u horseedaan ummaddii oo dhiig islaam inuu daato horseedaan waa ku ceeb weeyey marka waxaan leenahay dhammaan wadaad iyo waranle waxa weeye sheekh iyo shariif dhammaan waxaan ugu waxa weeye waxaan ugu nasteexaynaynaa oon kula talinaynaa inay ilaahay subxaana wa taala usoo noqdaan maqdaca beryahan social media ilaa maanta ilaa shalay la wareejinayay oo uu leeyahay nin la yidhahdo maxamed idriis oo ka mid a waadada waaweyn ictisaamka
oo markaa ku baaqay Soomaaliland in markaa ciidan iyo awood ahaan lagu qabsado oo degada Saylac markaa maraakiib ciidan laga dejiyo dawlado kale la adeegsado. Ninkaa waxaan leeyahay awalan Maxamed Idris, sidaan dadka aan aqoonta wala ka helay dee wuxuu kasoo jeedaa horta Eritrea isagu oo Eritreana. Marka waxaan leenahay haddii dagaal aad doonayso, jihaad aad doonayso, ama dhul aad xoreyso doonayso, dee Eritrea ba dowlad ku gaala ay ka talisaa ee bal amba Masar ka hayso, amba maxaa weeyaan amba ka hayso Turkiyo. Eritrea soo xoreeban leenahay dalkan Soomaaliland ba la yidhaahdaa.